Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay mar kale noqotay xarun soo jiidata dalxiisayaasha iyadoo muujinaysa horumar la taaban karo. Magaaladu waxay si xawli ah u kobcaysaa iyadoo soo bandhigaysa dhismayaal casri ah iyo waddooyin mashquul ah oo ka turjumaya dhaqdhaqaaqa dhaqaale. Heebaha Liido iyo Jazeera waxay bixiyaan fursado qurux badan oo lagu nasto, lagu dabaasho iyo ciyaaraha biyaha. Dalxiisayaashu waxay ku raaxaysan karaan jawiga xeebaha quruxda badan iyo adeegyada casriga ah ee la heli karo. Muqdisho waxay leedahay taariikh qani ah oo ay ka muuqato isku dhafka dhaqamada Soomaalida, Carabta iyo Talyaaniga. Goobaha taariikhiga ah iyo kuwa dhaqanka sida Matxafka Qaranka iyo masaajidda qadiimiga ah ayaa sugaya in la sahamiyo. Kobaca dalxiiska wuxuu si weyn u kordhiyey dhaqaalaha maxalliga ah isagoo abuuray fursado shaqo oo badan. Qiyaastii 30,000 oo qof ayaa ka shaqeeya waaxda dalxiiska, taasoo muujinaysa saamaynta togan ee uu ku leeyahay bulshada. Muqdisho waxay muujinaysaa adkaysiga iyo go'aanka dadkeeda iyadoo la arkayo horumar joogto ah oo dhinacyo badan ah. Magaaladu waxay soo jiidataa maalgashiga shisheeye iyo Soomaalida dibadda ka yimaada, kuwaas oo door muhiim ah ka ciyaaraya dib u soo noolaynta dhaqaalaha. Amniga oo la hagaajiyey iyo dadaallada dawladda ee horumarinta dalxiiska ayaa ka dhigaya Muqdisho meel soo jiidasho leh. Soo booqo Muqdisho si aad u aragto isbeddelka iyo fursadaha gaarka ah ee ay bixiso caasimadan taariikhiga ah.